gaari nooca Soomaalidu ay u taqaano Leila Calaawi oo laga soo buuxiyay walxaha qarxa ayaa saaki ku qarxay afaafka hore ee garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, gaar ahaan derbiga xarunta dhulbixinta degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir. Qarxani oo saaki ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa saameyntiisa waxaa si weyn looga dareemay guud ahaan degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Waxaana haatan goobta sidaad u jeedaan ka muuqda burbur xoogan oo laga dareemay saameynta uu reebay qarxi saaki gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyay. Afayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishi oo goobta qarax ka dhacay warbaahinta kula hadlay ayaa ka warramay sida ay wax u dhaceen, waxana uu sheegay in qaraxa hal ruux ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. 22 Agoosto 2023 waxaan joognaa degmada Wardhiigley, gaar ahaan waaxda barwaaqo, gaar ahaan xarunta dhulbixinta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose xamar. Saakay 7:17 ayaa khawaarijsiin filcaariga ahayd waxay saakay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa oo si dhuumaalaysi ah ula yimaadeen isgoyska ifka xalane checkpointi ciidanku ay ku lahaayeen oo laga sugu jiray amniga degmada iyo waaxaha kale ee ka agdhow goobtaas. Ayaa khawaarijtu gaarigaas oo ay ku soo buuxiyeen walxaha qarxa, gaari nuuciisu yahay Toyota Land Cruiser, gaar ahaan nooca Soomaalida u taqaano Leila Calaawi, oo walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen ayay ku weerareen xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose xamar. Gaarigaas oo xarunta qaraxa ay la haleeleen argagixisadu ay ku dhufteen khawaarijtu ayaa khasaaraha meesha ka dhashay wuxuu ku ekaa xaruntaas uu ku shaqeyn jiray shirkadda IFO ee ka shaqeysa nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo xarun u ahayd. Ayaa khasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kaleeto oo qofka dhimashada ah, Allahu naxariista, in ilaah weyna rajucuun, uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee xamar. Labada qof oo dhaawaca ah ayaa iyaguna sidaas oo kale ahaa dad goobta kaga dhowaa oo dhaawacu u gaaray. Halkaas ayaa khasaaruhu yahay, halkaas qof oo dhimashada ah iyo labada dhaawaca ah. Qaruxuna wuxuu ku dhacay xaruntaas oo ku shaqeynaysay shirkadda nadaafadda IFA oo ka shaqeysa gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Intaas ayaa khasaaraha meesha ka dhacay yahay. Haddana goobtu way xiran tahay oo waxaa ku sugan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka ciiltire oo ka shaqeynaya howlgalka sugista amniga caasimada iyo nawaaxigeeda. Sida kale waxaa socota baaris la xiriirta nooca agabka iyo elementska qaraxaas uu ka koobnaa, sida uu goobta ku soo gaaray, iyo wixii kale oo maxay ahayday la xiriira dhacdadaas sida ay u dhacday. Goor dhow ayaan ayadana idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, maadaama baaristeedu ay socoto, wixii ka soo baxa sidaas oo kaleeto ayaan la xiriiri doonaa. Lakin wixii maanta meesha ka dhacay intaasay ahaayeen, shirkeena jaraa'idna intaas ku saabsan yahay. Wamaadsantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Muqdisho ayaa waayadan waxay u muuqatay mid amnigeedu uu soo hagaagayo, waxaana yaraaday qaraxyadii badnaa ee ka dhici jiray gobolka Banaadir. Inkastoo qaraxii saaki uu ahaa mid aad u xoogan, haddana saraakiisha ammaanku waxay sheegeen inay ka hortageen khasaare intaa ka badanna uu geysan lahaa qaraxani.